bismillaahirrahmaaniraxiim aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin reer dhanmaarig marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh dadkiina eelo karamka wejiyadan quruxda badan ee caawa ka soo qayb galay xafladan. Presidential candidate and the Speaker of Parliament of Somaliland, Mr. Abdirahman Mohamed Abdullahi. I would like to inform you we have a good relation with the government of Denmark. They are supporting a lot in Somaliland for the good governance and democratization building, and also they are supporting Somaliland Development Fund. Tusen takk to have with us. aan u mahadcelinayay gabadha siyaasiga ee caawa nagala soo qayb gashay xafladeena. Runtii waxaan jeclahay anigu aan qodobo yar taabto. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa waftida heer qaran ee caawa inoo timi. Anigu waxaan ka mid ahaa muddadii ugu dambeysay ba dadkii la socday waftida, in badan bay taabanaysay inaan Denmark la tegaynin, laakiin waayo farxad caawayna halkay nala joogaan ayaanu noqono dalkii ugu dambeeyey ee waftidu soo maraan. Waxaan khaatimo lahaa oo calal khayr ilaahay ka dhigo guushii xusbiga caawa xafladda. Waxaan akhriyaan barnaamijka xisbiga. Waan jeclahay saaxiibkay Cabdiwahaab siduu su-aashu na weydiiyey, maadaama aan ka mid ahay forum balasiga. Qodobka koowaad, barnaamijka xisbiga fardadiisa koowaad waxa weeye ixtiraaf raadinta iyo xiriirka caalamka. Reform siyaasadeenna arrimaha dabadda boqolka cashe u horeeya haddii ilaahay talabalka lagu guuleeyo waxaa la soo celin doonaa saaxiibadii Somaliland ay ugu horeeyaan 40 xildhibaan oo UK ahaa, siyaasiyiinta Afrika, observerkii aynu kulahay EU leh iyo African Unionka. Waxaan qabaa mafaatiixdii dalkan ictiraafka u keeni lahay waxaa hagaya labada ambaasador ee ka ah xisbiga madaxda, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro iyo Maxamed Cali. In yar haddaan taabto safarkii qaaradda Yurub, sida Axmed aan sheegay, wuxuu isugu jiray saddex wax. Horta xisbigu wuxuu bilaabay safarkiisa Nairobi buu ka bilaabay. Markii dalkeena abaaruhu ku habsadeen, wafdi aad u xoog culus uu hoggaan kumirayo gudoomiyaha xisbigu, garweyneen ay ka ahaayeen laba nin oo reer Soomaaliland ku aqaani, maxamed biixi yuunis, ismaaciil hurabuuba, xirsi cabdishaxale xasan, maxamed cismaan fadal, cabdisaaq khaliif, aan filaya Soomaaliland daraf ilaa daraf aqoontii iyo miidigaan aan ka maqnayn ayaa waxay kula kulmeen ilaa 9 safaaradood. Ujeedadu mu ahayn kaambeyn siyaasadeed, wuxuu ahaa dadkayagu baahi baadkii oo dhammaaday, xoolihii oo maranaya, nabaad guur iyo abaar inoo soo gudbo. Anagu markaataa ka duuleyna hadalna ilaanta arrimaha dibadda, runtii waxaan wada tashi la sameeyey Marwo Faadmo Siciid oo ah la taliya arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo Dakhtar Maxamed Ismaan Fadal. Waxaanu markaa abaabulnay safar uu socdaalkiisu noqonayo Geneva, Belgium, Vienna, Germany, Stockholm, Oslo, Vilan, Helsinki iyo Denmark oo caawa joogo. Ujeedadiisu may ahayn safar dalxiis ah, may ahayn safar xisbigu kaambeyn siyaasiya uu ku raadinayay. Waxay ahayd in horta bulshada caalamka la gaarsiiyo, lana sunto ballanqaadyadii dhaqaale ee dadka abaaraha loogu gudban lahaa. Ahaanta waxay kaloo ahayd oo guddoomiyuhu uu ka helay marti casumaad instituutka u weyn ee la yidhaahdo Chatham House, oo halka lagu garfeeyo siyaasadda caalamka ee dowladda UK.
halkaan markuu ka yimi Brussels European Parliament aan la kulanay studio-ga EU-da u weyn ee siyaasiyiinta caalamka la siiyo 20 minute inay ka gudbiyaan message-kooda oo ahayd wax aan la isaga helin chance ayaanu fursad u helay iyo guddoomiye iyo cadaaday iyo fadlan runtii waxaan gudbinaynay message ah qadiyadda Soomaaliland oo ahayd mid qura oo ah xisbiga taasna waxay ahayd mas-uuliyadda qaran ee xisbiga saaran oo ah waajib gudanayo maadaama guddoomiyaha xisbigu yahay guddoomiyihii baarlamaanka sabadeegaas wuxuu soo dhamaaday guul waxaanu wasaaradda arrimaha dibadda dhammaantood la kulanay oo dogtiin fiyeer oo kale dowladeedu xiriir lamay lahayd ustari dowladda sarmalka toos loolama muddooyinka ku dambaysay intuu waxay noo sheegayeen inay sawirugeen muddo kordhinta soo noqnoqotay ee weliba sii salugsan yihiin maadaama tii madaxweynaha la cayimay ta gudguurtida iyo baarlamaanka oo laga dhigay 2019 taa waxay u arkaan inaynu ka leexanay dariiqii dimuqraadiyadda iyo guurka fanansiga dhaqaalihii doorashada ilaa hadda waxa komishanku ay ku dhawaaqi laayihiin daydkii weli waxaad moodaa inaanu gacantooda soo gelin dowladdeedu nakon ictiraaf haysan ayay dunidii caalamka xakaa u jartay oo wejiyadii aynu dunida ku maanaynay oo dhan way gooyeen waxaan qabaa arrintaas waa guuldarro u soo reyntay qaranka laakiin waxaa dhayaya oo daba socda waa xisbiga wadani oo meel walba u taagan in arrintaa wax laga qabto caalamkana u sheegno in doorashadii 2017 November inay dhacayso wadankeena waxaa ka jira sirbad aad u xun wuxuu saameeyay ciidamadii iyo dhammaan dadkii mushaaharkii u noqday waxaan waxba u goynay dadkeenii boqolkii doolar wuxuu marayaa 9 million ama halkii doolar waa 9 kun shaqaalihii dowladdu iyo mushaaharkii dowladdu kordhisay wuxuu noqday mid aan maanta waxba dadkii u taragin waa taa aad arkaysaan dadkii miyigu baahi iyo baala'aan darteed inay isdeldelayaan waa arrin aada looga murmoodo oo qalbigeenna iyo quluubteennaba taabanaysa ilaahay waxaan rajaynayaa inuu ummaddeenii iyo dalkeennii uu xamo khayr loo shubo ilaahay unbaa dadka wax gaarsi kara ayaa darada labaad ee jirta waxa weeye hadday reedhan maarinaayd last week ugu dambeeyey ilaa dad 6 qof gaaraya ayaa kobaheen ee airport laga soo celiyey oo lagu soo celiyey fiisa ma haysataan adduunka kama daado ama wadamadan qurbajooga yeeshee barnaamijkan diyaasbarada la yidhahdo loo sameeyey dad dalkoodii ay ku noqon lahaayeen fiise laga weydiiyo oo aan safaaradana lahayn xafiisyo dabada ku lahayn hooyada maanta ka timi la asqoray ama dhahar ama lukhaya ama qof kastoo aan hargeysama degenay xafiiska hargeysana leh fiisaha laga dalbadaa xaguu dadka ka soo gaarsiinayaa fiise arrintaa waxaan u qabaa dowladdu inay ku fashilan tahay inay ku soo rogtay dadka qurbajooga ahaa si sabkiisiyaad bare ayaa u dhahaa waxa layaa ibcaad fogeyn dhammaantii waxatiin dad maanta second citiesa baa laga dhigay dadkii reer Soomaaliya arrintaa waxaan u qabaa constitutionkunama ogola sharcigu ma ogola dowladnimadeenu ma ogola in arrintaa dowladdu dib uga noqoto haddii aanay awoodayn inay wadan walba xafiis ka furto dadku ay ka qaataan fasayaarka waxaanu kale u aragnaa haddaan xisbiga wadan nahay arrin lagu curyaaminayo dadkii aqoonta lahaa iyo qurbajoogii sanadka baxayay ee rabaan inay doorashada ka qayb galaan waanu dhaleecaynaynaa daahmida miyeelanto xisbigu uu ka hadli doonaa hoggaankiisa sare anigu caawa magaciisu ku hadlaya arrintaas waxaan u arognaa wax khaldan guddoomiyaha immigration kembele iyo wasiir sacad waxaan leeyahay saaxiibayaal dowladda weyn isku soo gaadhnay sharcigaas mid shaqaynaya maaha dadkuna noqon maayaan dad balyo ku jira hebel oo fiisanii soo dir anigu waa ceergaabaan ka yimi hargeysa haddaan qoftoogin yaan u daqti waagii waxaynu diidi jirnay xamar baasboorka laga qaadan jiray dadkii waxaa lagu yidhi haddaad xamar tagaysaan yaa dafuula haddaad hargeysa tagaysaan kuma qaadayo ayaan daraan u arkaa waxba ku dheeraan maayo waxaan leeyahay xukuumadii ay waqtigaagii waa gebagabo waqtigeegii baa jaamacadiyan in la yidhahdaa dhoo gabeeyey dowladdu wuxuu yidhi tegistaadan gabagabo tiiyo tartanaga joogiyey tegistaadan gabagabo maxaa nooga yaal tacab reer kuniyo waa tegaysaan dalka u tura dadkana u tura dalkiiyo dadku way harayaan
waxaan qabaa gurbajoog arintaa inay ka dhiidhiyaan inaan la yeelin safaarada malihi arintaa toos way inoo diidaa waxaan xusayaa caawa ilaahay ha u naxariisto nin aad inoogu qaali ahaa oo ahaa aabbaha aasaaska dimuqraadiyadda soomaalilan adduunkana inagu soo xiray oo la yidhaahdo cabdiraxmaan cismaan raagi wuxuu ku geeriyooday dalka kanada maamuuska qaran wuxuu ahaa inuu soo qaado soomaalilan lagu aaso ilaa hadda xukuumadda iyo hay-adda biisa kadimiyadda waa ninkii aasaasay waa ninkii hay-adda inta biis loo keenay waa ninkii electionka markii dambena soomaaliya dhan buu gutay qof siyar lagu ilaabo mu ahayn hal habeen baroor diiq iyo magaciisii lama soo qaadin aniga wax ku hadlaya xisbiga wadani waxaan leeyahay hal daqiiqo aynu faatixada u marno cabdiraxmaan cismaan raagi ilaahay godka ha u nuuriyo runtii anigu waxaan sugnay 2012kii mu ahayn qof aan ama uga hadlayo degaan ama iska jeclahay laakiin waxaan aynu ku faanayno iyo dimuqraadiyadooda iyo dowladnimada ninkii dalka ka hirgeliyey buu ahaa halkaa haddaan ku dhaafo waxaan kaloo xusayaa ilaahay isna ha u naxariistee guddoomiyii hore baanka cabdiraxmaan ducaale daabir gurigiisii waxaan maqasheen oo naloo sheegay inay caruurtii agoon tahay iyadoo guryihii xukuumadda qof waliba gurigu ku jiray uu haysto inaydi ka baxaa safaaradda etoobiya laga iibiyey waxaan qabaa inaanay safaaraddana sumcadu ahayn dowladdana ay sumcadarro u tahay iyadoo agoomihii keliya dadka shiriba guryihii dowladda ku jiraan in maatadaa la yidhaahdo bannaanka u baxa arrintaana waxaan qabaa xukuumadda waxaan leeyahay waa la doogayaa la dacaroon xukunka waan ku soo soconaa waxbaa dadka maatada ah ku tacadiida wixii khaladaad samayseenna dhammaan waa la sixi doonaa xisbiga barnaamijkiisa qodobka labaad waxaa ka mid ah political reform oo dastuur ku jiro wax kastoo xukuumaddani khalday dib baa loo saxayaa ilaa saldhigyada militarig ay bixinayaan wax sii jiraya maaha anigoon hadalka ku tumanayn oo ka baxaya waxaan qure cambaaraynaya oo kusoo koobayaa labada xubnood ee xisbiga ka mid ee saraakiisa xisbiga ah ee duraab af adeer xiran muddo afar casha ah oo ah guddoomiyihii garabka dhallinyarada maxamed sidiiq dhame iyo guddoomiyihii sportsiga axmed yuuris oo ku xidhan sharci darro maxkamaduna tiri waa qeyr dastuuri waxaan leeyahay sharciga ha loo soo noqdo ciidamada boolisna waxaan leeyahay dadka dhexbaad u tihiine ixtiraama dastuurka iyo sharciga dalka u yaala ha la sii daayay nabada waxaan kaloo cambaaraynayaa sharciga xadhiga saxaafiyiinta ee la caadaystay ee ugu horeeya samafalihii coldoon dhammaan dowladaca waxaan oran fariin uga dirayaa waar sii daayay nabada xoriyadooda u soo celiya waxaynu ka dagaalanay waxay ahayd casarka xarooda bendoobaalaydi ku soo rogay dadku xoriyad bay rabaan nolol bay rabaan haddii laydi salugay maamulkiinii hogaankiinii noloshii dadku waad ku cidhiidhideen sixir barar baad ku soo rogteen saddexda abaarooda dalka dhacay waxaa ka mid a sixir barar hogaan xumo iyo abaartaa ilaahay keenay ilaahay intaba hayna dhaafiyo bisha noofembar waxaan rajaynayaa inay doorashadu dhacdo xisbiga wadane talada ku guulaysto waqalkaa daaya ha wax qaban karaaya guul baan idin rajaynaya reer dhanwaa waayahay waxaan soo gaaray gebagabadii waxaan inay dakar u yeelayaa intaanan soo caabay waxaa